الله الرحمن الرحيم جبتر كي نوغلر فيس كيس كا ويلا كو دخ جيرنا وحان هورو سو بار لبا عشر عشر كي كوواد وحان كو سو بارناي انتروداكشن كا يو اتوميك اتم استراكجر اما اتوميك استراكجر قابل سمات اتم كو اسميسن ياي اتم كي نو ليه كومبوننتس او بروتون اي نيوترون اي الكترون عشر كلابات لبات وحان كو سو بارناي نوغلر ماس ان بيندي انرجي كا قاب كو اسكو قبسدان بروتونادا نيوترونادا اي قاب كولا ديدان iyo farqi ku dhaxeeyo maanta waxaan baran doonaa wax loo yaqaan lesson 3 waxaan ku baran doonaa reactivity reactivity ayaan ku baran doonaa marka lesson 3 waxaan kala qaadi doonaa saddex qayb ayaan kala qaadi doonaa asaga 10 ka saddexaad lesson 3 ga waxaan ka dhigi doonaa 3 parts part 1 aan ku baran doonaa reactivity iyo part 2 aan ku baran doonaa red types of radiation iska iyo part 3 aan ku baran doonaa do ila karaan noqdo aan ka dhigi doono wax loo yaqaan qaabka u sameysmaan radiation ada way marka lesson barti ku koowaad marka waxaan ku baran doonaa radioactivity marka lesson 3 marka guud ahaan waxaan ku baran doonaa radioactivity marka waxa loo yaqaan by the end of the lesson 10 marka uu dhamaado ardayga waa inuu awoodaa number 2 define inuu qeexo waxa loo yaqaan describe uu sheegi karo radioactivity maxaa la radioactivity shucaac ama kaafal number 2 ardayga inuu explain uu sharxi karo radioactive decay qaabka uu burburaa radiationada number 3 state ardayga inuu sheegi karo the properties astaamaha ee leeyin radiationada in lugre decay markay burburayaan radiationada astaamaha ee leeyihiin inuu sheegi karo lambarka afraad waxa lagu dhahay determine ardayga inuu sheegi karo ama inuu cadeey karo waxyaabaha lagu ogaado nuclear radiationada iyo lambar 5 oo ah listi inuu sheegi karo ardayga uu tixi karo applicationada waxyaabaha loo isticmaalo radioactivity-ga marka lesson 3-ga history-ga ayaan u badin doonaa taariikhda uu soo maray radioactivity-ga radioactivity-ga waxa loo yaqaan shucaac ama kaafal waa marka radioactivity waxa loo yaqaan waa nucleus-ka buuda waxyaabaha ka soo baxa radiation-ada soo daaya ama waxaanu radioactivity marka intaan guda galay definition-ka waxaan baran doonaa history taariikhda uu soo maray radiation-ka wayay in 1896 sanadka markuu ahaa 1896 sanadka markuu ahaa a french physicist ama french scientist ee seenisiyan u dhashay wadanka faransiiska ee lagu magacaabo henry becquerel ayaa came up wuxuu la yimaaday with the name radiation magaca radiation ninka ugu horeeyay ee soo saaray ama soo helay radiationka waxa loo yaqaan henry becquerel wuxuuna ahaa sanadkii 1896 ayuu soo helay waa ninka ugu horeeyay keenay waxa loo yaqaan radiation wayahay inuu jiro radiation he observed wuxuu ogaaday in uu shay uu sameyn karo shay ayuu wuxuu ku duuduubay uranium ama waxyaabo radiation ayuu wuxuu ku duuduubay waxa loo yaqaan photographic blade waxa loo yaqaan waa tusaale waa bacaha oo raajooyinka qofku jabo oo kor raajada bacda la soo siiyo ayaa waxa loo yaqaan photographic blade marka ninka loo maayay Henry Becquerel wuxuu sameeyay uranium ayo wuxuu ku duuduubay shay radiation sameyn kara ee loo yaqaan macdanta uranium ayo wuxuu ku duuduubay photographic blade ayuu ku duuduubay markuu ku duuduubay kadib ayuu wuxuu dhigay marka meel ayuu dhigay qoraxda ayuu ku aadiyay marka daqiiqado saacadooyin kadib ayuu wuxuu arkay shaygii photographic blade-kii ayuu madoobaaday markaas ayuu wuxuu dhahay waxa wuxuu ogaaday marka inuu jiro radiation shucaac sheega inuu soo deeyay kahfal sheegan uu madoobay markaas ayuu wuxuu ogaaday tijaabadaas markuu sameeyay kadib ayuu wuxuu ogaaday inuu meesha uu ku jiro radiation marka waxa loo markii new dad wuxuu by accident wuxuu si lama filaan ah ku ogaaday that some substance in wal haqar uranium iyo radium ka can black in madoobayn karaan photographic film aan ku sheegnay baalka raajada oo kale inay sameey karaan even in the dark ay madoobayn karaan marka wuxuu ogaaday in sheegan photographic filming ama photographic blade ka raajooyinka qofku jawo la soo siiyo ayuu wuxuu ku duuduubay uranium meel ayuu dhigay kadib wuxuu arkay sheegiyo photographic filmiga uu madoobaaday kadib wuxuu dhahay halkaas waxa ka jira radiation ayaa sameysma marka this substance marka walaxyadan wuxuu dhahay marka radioactive substance waa walaxyo ka sameysma radioactive ama materialiska waa ninka soo helay ku soo sameeyay other scientists marka seenisiyaan kale ama seenisiyaana kale lagu magacaabo Marie Curie iyo Pierre Curie oo ah nin iyo xaaskiisa Marie Curie iyo Pierre Curie oo ah ninkeeda ayagana waxay soo saareen wax loo yaqaan radiation iska waxyaabaha radiationada sameeya
sida waxay soo heleen wax loo yaqaano waxay soo heleen wax loo yaqaano polonium iyo radium. Labada marka waa laba element waay, waa laba element ama laba curiye, laba curiye marka labadaana waxay ka mid yihiin kuwa radiationada sameeya. Marka radiation asal ahaan waxaa soo heleen ninkii loo magacaabo Henry Becquerel, laakiin kadib waxaa ka macnaha ka toosh qaatay ama halkaas cilmigaasi baaray waxa loo yaqaan Marie Curie iyo Pierre Curie. Ayagana waxay soo heleen laba curiyo oo ah lagu magacaabo polonium iyo radium. Labadan marka curiyo waxay dhaheen waxay ka mid yihiin kuwa sameeya radiationada ayay sameeyaan. Ernest Rutherford, ninkii lagu magacaabo Rutherfordka oo ahaa ninka soo heleen nucleuska, asna wuxuu soo saaray two radiations, laba radiation ayuu soo helay oo radioactive elements ka mid ah oo alpha iyo beta. Asaga marka sanadkiisa waa intaas. Marka taariikhda uu soo maray radioactivity-ga, radioactivity asal ahaan waxaa soo helay radiation, asal ahaan waxaa soo helay ninka lagu magacaabo Henry Becquerel. Marie Curie iyo Pierre Curie oo nin iyo xaaskiisa ayagana waxay soo saareen waxa loo yaqaan laba radioactive elements lagu magacaabo polonium iyo radium. Rutherfordna wuxuu soo saaray laba element oo lagu magacaabo alpha iyo beta inay ayagana ay sameyn karaan radiation-ka. Waayahay first nuclear explosion, explosion-ki ama qaraxii ugu horeeyay ee nuclear ayaa akrad wuxuu dhacay sanadkii markuu ahaa 1945 bishii July oo 16-keeda 1945 ayaa wuxuu dhacay qaraxii ugu horeeyay ama nuclear-ki ugu horeeyay, tijaabada ugu horeeyay nuclear-ki ugu horeeyay wuxuu dhacay sanad 1945 bishii July 16-keeda. Wuxuu ahaa marka waa tijaabada ugu horeeyay ee nuclear-ka ay sameeyaan qolada Mareykanka ay sameeyaan US-ka ay soo saar United States-ka ay sameeyaan. Marka 21 days later, markii nuclear-ki tijaabada la sameeyay 12 la soo saaray sanad 1945 bishii July 16-keedii, 21 days later 12 maalmood ama 21 maalin kadib ayaa nuclear bomb, laba nuclear bomb ayaa wardrobed waxaa lagu tuuray laba magaalo oo ka mid ah Japan oo lagu magacaabo Hiroshima iyo Nagasaki. Marka markii nuclear-ka la soo saaray 12 maalmood kadib nuclear-ka waa la tijaabiyey, waxaa lagu tijaabiyey laba magaalo lagu magacaabo ee ku taala Japan oo lagu magacaabo Hiroshima iyo Nagasaki oo labadoo caasimadba ay dhulka B ay ku darsameen markii lagu tijaabiyey. Marka labadan magaalo waaba laba magaalo guud ahaan general waa dhulka ku darsameen waa labadii magaalo ee lagu tijaabiyey nuclear-ka. Marka ka hadleen nuclear-ka, wadamada ugu awoodda badan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 9 power, 9 nation ama 9 qaran ayaa waxa haysto ugu awood badan. Wadamada kalena waxay isticmaalaan electricity, halkaas way ka shidaal qaataan, laakiin wadamada ugu awood badan 3 ayaa lagu qiyaasaa. Wadamada kale laakiin waxay ka isticmaalaan nuclear electricity ayay ka qaataan. Waxaa ka mid ah US-ka, Mareykanka, Rushka, Jainaha, India, United Kingdom-ka iyo Pakistan, North Korea, Waqooyi Korea iyo Israel iyo Faransa. Waayahay. Halkaa marka waxaan kaga baxaynaa taariikhda. Definition radioactivity aan guda galaynaa. Marka maxaa la radioactivity? Shucaac ama kahfal. Af Soomaaliga waxaa loo yaqaan shucaac ama kahfalid. Radioactivity waxaa lagu dhahay waa the spontaneous random emission of particles. Waa la soo deynaya ama emissionka la sameynaya particle-ada oo ah proton iyo alpha iyo beta iyo gamma laga soo daayay from the nucleus, buuda laga soo daayay of unstable nuclei, ee buudi markay tahay unstable, mid aan deganayn, ayaa waxa loo yaqaanaa radioactivity. Radioactivity waxaa kaloo ku definition garan karnaa ama waxaan ku qeexi karnaa waa is the emission, waa soo deynta la soo deynayo subatomic particles, waa proton, neutron, electron ama waxa la soo ama soo deynta la soo deynayo alpha iyo beta iyo gamma from the nucleus ee laga soo deeyay buuda of an atom laga soo daaya ayaa waxa loo yaqaanaa radioactivity. Marka most of the elements with atomic radioactivity marka wuxuu dhacaa arises from wuxuu ku yimaadaa unstable nuclei, nuclei aan deganayn ama unstable amid aan xasiloonin ayuu ka dhashtaa. Sheyga uu stable u yahay no radiation, like sheyga marka unstable u yahay macnaheedu maxaa, radiation ayaa jira. Way marka most of the elements, elementiyada badankooda with atomic number greater than, elementiyada atomic number kooda tira atomka uu ku badan yahay 82 waxaa loo yaqaanaa unstable nuclei, waa kuwa sameyn kara radiationada. Radiationada waxaa sameyn kara oo keliya elementiyada atomic number kooda uu ka badan yahay 82, sida uranium oo kale, radium oo kale, kuwaad aan soo sheegnay dhammaantooda waa elementiyo ka badan 82, kuwaas ayaa radiation sameyn kara. Some radioactive elements
radioactive elements curiyaasha sameeya radiationka qaar ka mid ah waxaa lagu dhahay waa uranium oo kale plutonium radium thorium iyo waxyaaba ay soo saaraan dhammaantooda waa radioactive elements ku radiationka sameeya waaye alpha iyo beta alpha iyo beta labada lagu magacaabo baartikalada waxaa lagu dhahaa waa subatomic particles waa ayaga waa baartikalo gaamana waa electromagnetic ray waa marka waxaa lagu when a nuclide emits marka nuclide iska ama buuda uu ka soo baxayo radiationka oo lagu magacaabo alpha iyo beta markii soo deynaya buuda radiation uu soo deynaya saddexdooda alpha iyo beta gaama markay soo baxayaan waxaa lagu yaqaan radioactive decay waa burburka ku dhaca radioactivity ama waxaan kaloo dhihi karnaa radioactivity waxaan kaloo qeexi karnaa definition ahaan waxaan isticmaali karnaa radioactivity waa is the process waa hab by which kaasoo unstable nucleus bu aan degnayn ama nucleus aan degnayn breaks down ay ku burburto by releasing ayadoo soo deynayso radiation marka radiationka saddex radiation ee lagu magacaabo alpha iyo beta iyo gamma marka nucleuski oo unstable nucleus ay kasoo baxayaan ee sameynayaan radiation ay burburayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa radioactive radioactivity ayaa loo yaqaanaa marka during radioactivity inta lagu jiro burburka ee sameeya radiationada the nuclide nucleuska will emit wuxuu soo deeyaa alpha iyo beta particle particle waxaa soo baxo alpha particle iyo beta particles and this may be accompanied marka alphada ama betada waxaa weheliya waxaa loo yaqaanaa energy ayaa weheliya tamar taasoo loo yaqaano gamma radiation marka alphada keligeeda ma soo baxdo betadana keligeed ma soo baxdo markay alpha soo baxayso alphada waxaa weheliyo gamma radiation markay beta soo baxaysana betadana waxaa weheliyo gamma radiation marka labadooda saddexdooda waa radiation laga soo daaya nucleuska marka saddexdooda marba labaa la soo daayaa marna alpha soo baxda marna beta alphada marka waxaa soo raac energyga waxaa energyga u wada gamma betadana waxaa energyga u wada gamma marka labadooda maadaama aysan energy aysan lahayn laakiin waxaa weheliya oo energy siiya gamma radiation marka types of radioactivity noocyada radioactivity-ga marka waxaa jirta laba nooc loo qeybi radioactivity oo ah natural radioactivity iyo artificial radioactivity natural radioactivity marka waa radiation ku dhaca qaab natural ama qaab dabiici ahaana artificial radioactivity-gana waa kuwa caadiga oo macnaha gacanta lagu sameeyo radiationka caadiga gacanta gacan ku sameyska waxaa loo yaqaanaa artificial radioactivity artificial radioactivity waxaa kaloo dhihi karaa induced radioactivity ayaa loo yaqaanaa marka see ku dhacda marka radioactivity ama soo ku dhaca induced radioactivity ama artificial radioactivity wuxuu ku dhacaa extra neutron mar walba neutron dheeraad ah ayaa waxaa lagu qasbaa nucleuska ayaa lagu qasbaa booda of balanced of stable atom atomka oo ahaa balance nucleuskii marka hore wuxuu ahaa mid balance ama mid fadhiya ayuu ahaa marka si radiation uu usameysmo ama si artificial radiation usameysmo ama radioactivity usameysmo radiation nucleuska ayaa waxaa lagu qasbayaa neutron dheeraada marka neutron dheeraada ayaa waxaa lagu sii daayaa nucleuska si uu balancing u lumiyo kadibna uu ku noqdo unstable mid aan deganayn marka si radiationka u noqdo ama buuda nucleus u noqdo unstable oo usoo deeyo alpha iyo beta gamma si usoo baxaan ayaa waxaa lagu qasbaa mar walba nucleuska waxaa lagu qasbaa neutron dheeraada marka neutronkaas ayaa adduunna soo qasayo kadib ayaa waxaa lasoo deeyaa marka radiationka marka haduu dhaho qaabke uu kusoo deysmo radiationka ama radiative soo ku dhaca ama soo ku dhaca radioactive decay waxaa leedahay extra neutron is forced to nucleus of balanced of unstable of stable atom maxaa marka neutron dheeraad ayaa waxaa qasab loogu dhigayaa nucleuska suu kusoo deeyo radiationka characteristics marka astaamaha lagu garto radioactivity marka sheyga inuu leeyahay radioactivity ama sheyga inuu sameeya radiationka maxaa lagu gartaa waxyaaba lagu garta waxaa kamid a number ko there are continually decayin waxay horta waxay u kala jajabaan simpler atoms macnaha waxyaaba atomya yar ayay u kala jabaan marka shey haddaa aragto atomiska kala jajabaya ama kala yaraanaya waxaa leenahay halkaas waxaa ka jiro radioactivity ayaa ka jiro qodobka labaad waxyaaba lagu fahmo ama lagu garto astaamaha lagu garto radiationka ama radioactivity waxaa kamid ah radiationka from radioactive elementska penetrate waxay ka dhex baxaan waxaa loo yaqaan photographic filming oo aan soo sheegnay oo ah bahalka bacda ee raajada ama lagu sameeyo kaamerooyinka oo kale loo isticmaalo ama filmada lagu duubo ayaa waxaa loo yaqaana photographic filming bahalka raajada marka sheyga raajada markuu madoobeeyo ayaa waxaa la dhihi karaa halkaas waxaa ka jira waa astaamaha lagu garta radioactivity-ga ayaa ka mid ah marka number saddex radioactivity waxyaaba lagu garta waxaa ka mid ah radiationka shucaaca ama kahfalka from radioactive materials ee laga soo daayo walaxaha radioactivity-ga can destroy waxay burburiyaan waxaa loo yaqaan germination power of plant seeds iniinta
ama dhirta ayay burburiyaan ama ay badiyaan. Ankaankili waxayna ka dilaan waxa loo yaqaan bakteeriyada. Marka silis iniinta waxaa loo isticmaalaa bakteeriyada ayaa loogu dilaa. Marka waxay ka mid tahay marka astaamaha lagu garto ama characteristicska radioactivity-ga. Qodobka afraad, radiation-ka waxyaabaha lagu garto ama radioactivity waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah radioactivity-ga wuxuu sameeyaa ionization, dabayn dib ayuu sameeyaa of air molecules, hawada ayuu danabeeyaa. Hawada ayuu danabeeyaa, marka hawada maadaama uu danabeeyo waxa halkaas ka jiro astaamaha lagu garto ama radiation ayaa halkaas ka jiro. Waa marka casharka lesson 3-ga radioactivity qaybta koowaad halkaas ay ku soo gabagabeeyneena insha Allah. Share gray ardada saaxiibada la wadaag ee form 4-ada ee dugsiga sare ee maadada physics-ka aad ku xiiseen. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.